大太爷我的可地狗书呗我是扫米瑞用一起哭你们呢我扫地的口啊天waxaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Barbara ee laga soo doortay degmooyinka bariga gobolka Saaxil ee la isciil iyo xagal ayaa maanta si wada jir magaalada Barbara uga furay tiro ku dhow 10 xafiis oo ay ugu talagaleen ololaha xisbiga muhaafidka ee iyo dhanka kalena balan qaaday in tiro kale oo xafiis ay ka soo furi doonaan degmooyinka bariga Barbara ee xagal iyo la isciil waxaanay kormeer ku sameeyeen xaafadaha ay ka fureen xafiisadani cusub ay ugu talagaleen xisbiga kulmiye oo ku yaala magaalada Barbara iyagoo ay galbinayaan taageerayaal badan oo ka soo jeeda xisbigaasi kulmi na saacidaye soo saarnay odagay dhahayn saadaba darane saakana waxay doonayaa inaynu saarna kumaynu saareyna muusa bi abdi hanoolado dadka lacagta bixiye waa hablaha dahabkoodi waa shaqaalaha mushaarkoodi waa reer sababulay la oo iskood soo abaabulay la garab taagan xisbiga kulmiye oo dahabkayaga iyo hantideeda aanu ku dhaaranay inaanu ku fufurayna aanu la garab taaganahay inaanu guryahaana xariga ka furno xildhibaanadeedu nooga furaan hiliyo hoban la garab taagnay muuse biixi cabdi anagu isku raacsanahay ilaa xildhibaanadayada cuqaashayada dhalinyaradayada haweenkayaga inaanu nahay xisbiga kulmiye waayeelkayaga xildhibaanadayada xoghayahayaga deegaankayaga nin halaale ninka meel kasta uu ku jiraba ninka hadduu beesha bariga barbarayay waxa ka go'an uu habeen iyo maalinba u guuraynayaa inuu kulmiyo cudud siiyo ka jirta cidla kaga tagin baynu waanu haynaynaa ninka iska soo sharaxana waanu soo saaraynaa dhexalkiisana annagaale dheeftiisana annagaale war soo heeyo uguma jirno qudhaanshoy ku quuso yaayaabay war yaayaabay qudhaanshoy ku quuso guri waxa weeyaan tuulooyin ee labada degmo xagal iyo laasiciile labaatanna waa berbera toban baanu saaka ka jaraynaa beesha bariga berbera waanu taageeraynaa waanun soo dhowaynaynaa waanaanu ku garab taaganahay boorka ka jafaynaa oo hor dadka ka hor dhaqaajinaynaa xusbigii baanu dhaqaajinaynaa waxaanu karaynay 82 guri sidii xildhibaanada hore ay sheegeen 8 waa labada degmo xagal iyo laasiciile labaatanna waa berbera gudaheeda waa fayskii hore waa fayskii hore intaa kuma koobna waan isu kordhiina haddii ilaahay awood la yidhaaho xildhibaanada golaha deegaanka ee bariga berbera aanu doonaynaa inaanu xadhigga uga jarno shacabka iyaga qiimaha iyo qaayaha leh ee sida fiican ee habsame u socodka leh noo soo dhoweeyey ee u qiiraysan inay muuse biixe cabdi iyo xukuumadda maanta jirta ay doortaan ayaanu insha allahu tacaala harkaa ugu jari doonaa waxaanu leenahay taageerada aan la barbar taaganahay ragga isha saa noogu eegayay ku quustaanu leenahay ku quustaanu leenahay waxaanu sheegaynaa inaan lacagna la siinin taayadii inaanu bixinay baanu sheegaynaa taageeradu waa mabda waa mabda warba ninka wadani doonaya maanta inuu ina saaraa waa nin biyo buur saaraya weeye waa nin biyo buur saaraya weeye waxa weeye doonaya isagoo kursiga baarlamaanka shan cashaha ka sii maqnayn baan doonayaa inaan fuulo kii madaxweynaha waa waxaan caqliga gelayn war bacadka u bax bacadka u baxdee bacadka u bax dadkan bari kursitu kursi ma shaqaynayso muuse biixe cabdi dhiiggiisuu huray wuu dib jiray simi mayno su soo wada duuba xafiisadani magaalada berbera ay ka fureen xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanka degmada berbera ayaa ah kuwii ugu tirada badnaa ee xisbi ka furtay magaalada berbera waxaana arrintani ku soo beegmaysaa xilli dhowaan uu bilaabmi doono ololaha tartanka doorashada madaxtinimada somaliland waa axmed saciid maxamed aerial tv magaalada berbera